Subscribe, like, share, comment. Kambalaka daisy! Ashar Kenan, English Grade 8. Waxaan ka bilaabaynaa maanta page-ka 14-aad, Activity 13. Activity-ga 13-aad oo ku yaalla bogga 14-aad wuxuuna ka hadlayaa prefixes. Prefixes waxaa la yiraahdaa gadaal gale, sidii horey baanu aragnay suffix oo ahaa horgale, prefixes-kana sidaas oo kale wuxuu galayaa magaca ayuu gadaalka galayaa si macnaha uu u beddelo. Xasuuso ayaa lagu remember that the prefix in prefixka ama gadaalgaluhu is a letter, waa xaraf, or group of letters ama waa kooxo xarfa ah, which we add, kuwaas oo aan ku darno at the beginning of a word, bilowga ereyga. Prefix change the meaning of the word. Prefixka wuxuu bedelaa micnaha ereyada ayuu bedelaa, oo sidii suffixkaba uu u bedelaya ayuu bedelaa. Add prefixes, waxaad ku dartaa prefixes at the beginning of the flowing words, ereyada soo socda bilowgooda. Soo marka dabcan waan kaaga shaqeeyey, marka adigana isku day inaad kuwo badan sidaa ka dhigtid. Marka like oo jaceyl ah waxaa laga horumariyay dis, waxay ka dhigaysaa marka jaceyl dislike. Happy oo farxad ah, unhappy, antan ayaa prefix loogu dhigay, waxayna ka dhigaysaa farxad darro. Agree oo ku raacid ah, dis ayaa lagu daray distan, waxay ka dhigaysaa marka in wax lagu khilaaf ayay ka dhigaysaa, lagu khilaafsanayo oo kale. Disagree. Appear oo muuqasho ah, dis ayaa lagu daray oo prefix ah, soo waxay noqotay disappear, muuqgabid. Kind oo naxariis ah, antan ayaan ku darnay unkind, naxariis darro. Direct oo si toos ah, in ayaan ku hormarinay oo prefix ah, in direct si aan toosnayn. Active oo qof active ah, firfircoon ama shaqaynaya, in ayaan ku darnay in active aana shaqaynaynin. Legal, sharci, ill ayaan ku darnay illegal, sharci darro. Necessary, muhiim, an ayaan ku darnay unnecessary, aan muhiim ahayn. Write, qoraal. Re ayaan ku darnay rewrite, dib u qorin. Read, akhrin. Read ayaan dhahnay dib u akhrin. Trained, tababarid. Trained, untrained, aan tababarneen. And okay, a trained tababaran, untrained aan tababaran. Hygienic, caafimaad qabo ama wanaagsan, nadaafad leh, unhygienic aan nadaafad lehen. Okay, honest way halkan, daacad, dishonest, daacad darro. Okay, fair oo ah daacad, unfair, daacad maaragta cadaalad darro. Tidy, wax nidaamsan, untidy aan nidaamsaneen, untidy oo dhihi kartaa. Okay, activity 14, page-ka 15-aad. Waxaa laga hadlayaa marka adjective sifooyin. Make adjectives, waxaad adjective ka dhigtaa from these nouns, magacyadan qoran adjective ka dhig. Example, graph ayaa lagu siiyey buugga, wuxuu ku qoray graphic. Inta kalena kaaga shaqeeyey, west waa galbeed, waxay noqonaysaa markii laga dhigo magac adjective laga dhigo western ay noqonaysaa. Okay, western site aad dhihi kartaa, western town, magaalada dhanka galbeedka. Okay, south koonfur, southern ayaad dhihi kartaa, southern part of Somalia, qaybta koonfurta Somalia. Bubble oo xumba ah, marka adjective-ka big iyo blue iyo bright clear erya badan ay noqotaa, waa xumbada ama gas ku dhex jiro area oo markaasi marba shayga la geliyo midabkiisa yeelanayo. Okay, restoration oo soo celin ah, restorable ay noqonaysaa, restorable things. Width oo ballac ah, wide ay noqonaysaa. Wife oo xaasa, yv ay noqonaysaa, yv. Darkness oo mugdi ah, dark ay noqonaysaa, dark night. Continent, qaarad, continental ay noqonaysaa. Okay, continental hotel aad dhihi kartaa, hotel continental. Initiation, below initiative in honesta. Okay, your initiative speech is good for us. And erida the marital awarnimadele. Okay, decision go on, decisive in honesta. Ofka, I like his decisive idea. Figure this go on, gada shadan cha'alai.
freedom xornimo free xor free speech hadal xor ah silence amsna silentiy noqonaysaa marmarka qaar silence lafteeda noqotaa connection isku xirid connective ay noqonaysaa connective tissues aa dhihi kartaa description tilmaan descriptive su-aalaan descriptive adjective aan dhihi karnaa haddaan doono okay activity 15 page 16 writing a letter qorida warqad ayay ka sheekeynaysaa write a letter waxaa qortaa warqad to your friend saaxiibkaaga who lives kaasoo ku nool in another foreign country dal kale oo shisheeye give him waxaad siisaa the information required macluumaadka loo baahan yahay during inta lagu guda jiro the month of ramadan bisha ramadan okay write the page of letter hal page oo warqada qor laakiin sidan oo kale u qor soo socoto also write the date waxaa taariikhda ku qortaa under the address addresska hoostiisa marka warqada formatka ayaa lagu siiyey addresska halkaasaa ku qortay dalkii qofka uu joogay datekiina halkaana ku qoraysa taariikhdii waa 3/1/2020 sidan oo kale ka bilaaw dear mother or sir qofka aa u qoraysid waay halkan oo qoyskaaga ka mid ah hadduu brother yaa your brother iyo brother hadduu maadi walaashataan dear sister okay as you know hadalkii halkan ka bilaabanaya as you know sidaa ogtahay we are in the holy month of ramadan waxaan ku jirnaa bisha barakaysan ee ramadan and you know waadna ogtahay that everything in shay kasta is doubled oo labalaabmay during the ramadan inta lagu guda jiro ramadan at the end of ramadan dhammaadka ramadan we will celebrate when dabaaldegi doonaa with waxaan la dabaaldegi doonaa our muslim brothers walaalaheena muslimiinta wherever they are meel walba ay joogaan soo sidaa daraaddeed we need waxaa u baahnahay closes dhar ayaa u baahnahay therefore sidaas daraaddeed I request you waxaan ka codsanayaa to send us inaad noo soo dirtid $1,000 $1,000 to fill our need si aan baahideenna ugu daboolno you sincerely wanaagaaga ali geele oo ah qofka warka qoraya okay unit 2 ayaan galnay unitka labaad in the examination room qolka imtixaanka ayuu ka hadlayaa waa bejka 17aad listening and speaking waad hadlaysaa dhegaysanaysaa waadna hadlaysaa su-aalaha aad ka jawaabaysaa what can you see in the picture sawirka maxaa ku arki kartaa dabcan sawirka buugga oo casharka ku yaala waaye what the students are doing buugga sidaan u dhahay ardada maxay samaynayaan marka waan saxayaa xoogaa sidan ayaa quman oo saxa what are the students doing maxay ardadu samaynayaan instead oo adhiile sida buugga ku qoran what the students are doing sidan ayaa ka wanaagsan oo ah wax ardadu ay samaynayaan okay be reading comprehension waa fahamka akhrinta marka warkan ayaad akhrinaysaa read this passage passagekan ama cutubkan akhri and answer the following questions su-aalaha daba yaalana ka shaqey casharkii baa kana marka every academic year sanad dugsiyeed kastaaba there are waxaa jira grade 8 primary candidates musharaxiin ama arday dugsiga dhexe oo fasalka 8aad ah marka candidates ardadiina way lamid tahay who sit for kuwaas oo u fariista their final examination imtixaankooda gebagabada amkama dambeysta ah that enables kaasi wuxuu suurtagelinayaa oo haddii ardada ay imtixaanka ku baasaan the students ama candidates ardada wuxuu u suurtagelinayaa imtixaanka to join inay kusoo biiraan the secondary school education level dugsiga sareheerka waxbarashada maaragtay dugsiga sare heerka waxbarashada dugsiga sare marka waxaa waaye waxaan aan gaduudka saaray macnaha waxay ka turjumayaan su-aalaha dambe oo lagu soo weydiin doona ay jawaabahooda noqon doonaan at the entrance to the examination hall gelidda oo markii la galo hoolka imtixaanka all the candidates dhammaan ardada are frisked waa la kala yaacyaa oo qof walba boos ayaa la fariisiyaa waa la kala qadqaadaa or jacked ama waa la hubiyaa throughly dhammaantood waa la baaraa oo waa la hubiyaa the intention ujeedada waxay tahay oo sidaa loo yeelaya is to make sure waxay tahay in la xaqiijiyo that they do not have materials inaysan haysan materials wax
qalab ama telefoon ama warqad kale ama buug kale which may lead kuwaas oo sababi kara to malpractice in si xun ay u dhaqmaan or cheating ama ay qishaan oo ay imtixaan ka gashaan. All the candidates, dhammaan musharaxiinta, are asked waa la weydiiyaa to take the numbered seats inay qaataan kuraasta nambarada leh at least ugu yaraan 15 minutes 15 daqiiqo before each exam starts. Imtixaan kasta tusi bilaaba ka hor. Then kadib the invigilator, qofka waardiyaha imtixaanka, ilaaliyaha imtixaanka displays wuxuu soo bandhigaa large sealed envelopes, baqshado waaweyn oo xiran sealed xiran, okay, containing oo ay ku jiraan exam scripts, xaanshiyaha imtixaanka ama qoraalkii imtixaanka. This is done, tani waa la sameeyaa so the candidates, si ardaydu ama musharaxiintu can testify, ay u qiraan as witness, markhaati ahaan, that no exam leakage in wax maaragtay maaragtay imtixaan musuq maasuq ah took place, inuu dhacay, inay hubiyaan. Marka ardayga haddii hortiisa lagu furo la hubinayaa, marka wuxuu isleeyahay waxa waaye horey warqadaa looma soo furin, leakage looguma sameyn. Leakage waxaa la yiraahdaa waa horey in waxaan loo musuq maasuqay oo horey loosoo furay oo lasoo fiiriyey. The invigilator, qofka imtixaan ilaaliyaha, hands out, wuxuu ku wareejiyaa the scripts, qoraalkii ugu wareejiyay ardayda uu siinaya. And then candidates read, musharaxiintuna waxay akhriyaan all the instructions, dhammaan amarada carefully, si taxadar leh, macnaha amarada la amray ee qoraalka ku qorni akhrinayaan. They are told, iyagu waxaa loo sheegaa to write, inay qoraan their names, magacyadooda, magaca kowa inay qoraan, index number ee numberka la yidhaahdo, index number ee roll number raqam juliska inay qoraan, and the name iyo magaca of their venue, venue waxaa la yidhahdaa goobta imtixaanka lagu galaya qorayaan, and detailed informations iyo macluumaad faahfaahsan. All the candidates, dhammaan musharaxiinta ama ardada, start, waxay bilaabaan the examination, imtixaanka at the same time, isla markiiba imtixaanka bilaabaan. All you can hear, dhammaan waxa aad maqli kartid, is the rustling of paper, oo warqadaha isku dhacaya keliya, as pages are being turned off, maxaa yeele booga ayaa la gidinaya, ardada booga gidinayaan, marka dhawaaqa boogaas la gidinaya ayaad maqli kartaa keliya. While candidates, halka ardadu musharaxiintu ay writing, ay qorayaan, the invigilator, ninkan ilaaliyaha imtixaanka, announces, wuxuu ku dhawaaqaa the time, waqtiga. This happens, tani waxay dhacdaa every 30 minutes 30 daqiiqo kasta, to enable candidates, si musharax ama ardayga loogu suurtageliyo to complete, inuu dhameeyo the test, imtixaanka, within a given time, waqti ku filan. Marka 30 daqiiqo markii la joogaba imtixaanka ilaaliyaha wuxuu leeyahay waqtigii waa dhow yahay. Okay. The supervisor, kormeeraha, supervises, wuxuu ilaaliyaa what goes on, waxa ka socdo in each exam, imtixaan walba exam room, qol kasta imtixaana, and how the invigilators perform, iyo sida imtixaan ilaaliyaashu ay u dhaqmaan ama ay u gutaan their duties, waajibaadyadooda. Marka kormeeraha wuxuu waardiyeynayaa waxa meesha ka socdo, ilaalinayaa imtixaanka, qofku waardiyeynaya sida u dhaqmayana ama shaqada u gudanayana uu kormeeraya. When the time is up, markii waqtiga u dhammaado, an announcement is made by, ku dhawaaqid ayaa la sameynayaa, waxaana sameynaya invigilator, qofka imtixaanka waardiyeynaya, and all writing ends, dhammaan qoraalkiina wuu dhammaanayaa, and every candidate, arday walba ama musharax kasta, is informed, waxaa loo sheegaa to stop, inuu joojiyo writing, qorida. The scripts, waraaqihii imtixaanka lagu galay, or exam papers ama warqadaha imtixaanku, are collected, waa la ururiyaa, counted, waa la tirayaa, and placed back, dib ayaa loogu celiyaa in the envelopes, baqshadaha, and sealed, waa la xiraa, marka baqshadii waa la maaragtay koola lagu xiraa. After they have been backed carefully, marka si taxadar leh loo backreeyo oo baqshadii loo geliyo, the supervisor, kormeeruhu, text, wuxuu qaadaa the exam, imtixaanka, to the National Examination Board, guddiga maaragtay qaranka imtixaanka ayuu gudbinayaa.
they are marked wala saha waxana saha by the subject and madda ahan subject specialists dad baadooyinkaas ku takhasusay examiners corbeilayaal and the results natiijadana are graded wala grade gareeyaa A B C natiijadii ayaa la qoraa before being released into analysis so then oo aanan la soo dhajin imtixaanka marka waxa la qoraa natiijada imtixaanka okay su'aalahan aad ka jawaabaysaa marka answer the questions in a complete sentence su'aalaha ka jawaab su'aalaha jumlad dhameystiran write N E P in a full N E P si full u qor soo marka hadii su'aasha aan isku dayna ka jawaabno dabcan waxay noqonaysaa National Examination Board ayay noqonaysaa Why do candidates sit for grade 8 leaving examination? Waxay ardaydu u fariistaan imtixaanka grade 8 marka jawaabta waa ku calaamadeeyay waa kor to enable the students to join the secondary school education level. Sidaas ay noqonaysaa. Su'aasha oo noqono marka why are the candidates checked? Maxaa loo baaraa ardaydu before they are allowed into and loo ogolaanayo the examination room? Soo marka waatan to make sure that they do not have material which may lead to malpractice or cheating sida ay noqonaysaa in loo biirdo inaysan qish sameynin su'aasha kale what work does the invigilator do shaqada qofka imtixaan waardiyaha u sameeya waa maxay way badan tahay door the invigilator displays large sealed envelopes containing exam scripts ayaa dhihi kartaa the invigilator hands out the scripts sidan waa dhihi kartaa the invigilator announces the time sidan waa dhihi kartaa okay su'aasha kale and what work does the supervisor do maxay tahay shaqada oo supervisorka uu sameynayo waa maxay marka shaqada supervisorku sameynayo the supervisor supervises what goes on in each exam room and how the invigilators perform their duties jawaabteedana sida ay noqonaysaa su'aasha lixaad If envelopes containing the examination scripts are not sealed, haddii maxaa dhacaya marka haddii baqshadaha imtixaanka ku jiro aanan la xirin what should be done about maxaa la sameynayaa soo maxaa waaye examination waxaa waaye waxaa leakage ayaa lagu sameyn karaa it may be leakage it may be cheated waxaas oo dhan use the words in sentence marka ereyo u isticmaal jumladahan leakage Invigilation or wrestling. Jumladii hore ayaad ka arki kartaa. If the students are not jacked probably there may be leakage. If the exam papers are not sealed properly there may be leakage. Okay? The invigilation takes place in the exam hall. Waxa aad ka arki kartaa. Okay, wrestling papers jumlad sida u gali. Okay? And qaybtan waa vocabulary ereyo page 20 book labaatanaad exercise 1 use the words correctly u isticmaal ereyada si sax ah to complete si aad u dhamaystirtid the sentence below jumlada hoose marka erigaaba pass oo baasida pass mark natiijada oo baasida accurate sax aggregate isku darid candidate musharax ama arday failed dhacay answers jawaabo cheating qish certificate shahaado subtopic mowduuc hoosaad timetable jadwal grade ee imtixaanka in la saxo duration maarata inta lagu jiro percent boqolkiiba soo marka waan ku soo qoray meelaha bannaan waan soo buuxiyey si kalena way noqon kartaa soo marka sidaan u maleeyey waa sidan all candidates dhammaan ardadu will get certificate shahaado ay heli doonaan after the examination imtixaanka When you write accurate answers, mark aad qortid jawaabo sax ah, they are easy to mark. Then we follow that in la saxo. Cheating is not allowed in examination. And qishka lama ogola imtixaan. The total of the points in the examination, totalka marka la isku daro, imtixaanka waxaa la yiraahdaa aggregate isku dar. Out of 100 marks now, and boqolkiiba markii la yiraahdo, waxaa la yiraahdaa percent. You have to read timetable ayaan dhahay. Subtopics na waa la dhihi karaa before sitting for the examination waana akhrisaa jadwalka intaadan imtixaanka u fariisan work hard si aadag u shaqey to score above the pass mark si aad u dhalisid ama u keentid dhibcihii lagu baasi lahaa wax ka badan
a candidate is one who is ready musharaxo waa qofka diyaar u ah to take the examination imtixaankan uu galo the period one takes in examination is known as duration marka meelaha qaar waxa waaye ma cado soo marka sidan ayaan geliya aniga without passmark natiijo la-aan oo one has to be fail qofku waa inuu guul daraystaa si kalena u gelin kartaa marka commentiga kusoo qor haddii si kalaad u dhihi kartid you should write waa inaa qortaa all answers jawaabaha ayaan ka dhigay halka clearly si cad a good grade gradeka wanaagsan ama muddada wanaagsan enable waxay u suurtagelinaysaa one to go to a good school qofka inuu aado iskuol wanaagsan marka sidan ayaan u maleeyey marka waa sidaa Okay, exercise 2, form nouns from the word version D aad ku darsanaysa halkan aan taaganahay waa erayadan marka buugga ka arkaysa exam marka magac marka imtixaan marka magac ka dhigo examination ayaa leedahay divide oo qayba division ayaa leedahay waa magac marka laga dhigay fail oo guul daraysha and failure ayaa leedahay and loss dabcan lost and loser ayaa leedahay invigilate invigilator ayaa dhahaysa supervisor aa leedahay key waxa ereyada waa taqaaniin macnaha imtixaanka waardiina kan korbeeraha succeed guuleysasho success ay noqonaysaa leak oo waxa waaye imtixaanka musuqmaasuqida ama qishka leakage ay noqonaysaa instruct oo amrida instruction ay noqonaysaa add oo kudarada addition ay noqonaysaa practice oo practice grain practice sidoodana way noqotaa permit oo ogolaashaa permission ay noqonaysaa okay fasaxid select doorashaa selection ay noqonaysaa begin below beginner ay noqonaysaa marka magac laga dhigo sit fariisasho sit ay noqonaysaa okay just doorasho choice ay noqonaysaa marka magac laga dhigo certify oo qirid ah certificate ay noqonaysaa okay access 3 access saddexaad rearrange the letters dib u habay erayada to write si aad u qortid correct words erayada saxda yaa fluent before aad soo baratay sidaan ay u qoran tahay dabcan duration aan ka dhigay aniga kuwa sidaan u qorana ENTCERNA interest ayaan ka dhigay ogelida kanna waxaan ka dhigay primary oo bil dugsi hoose kanna waxaan ka dhigay division oo qeyba kanna waxaan ka dhigay indicate oo tilmaamida kanna waxaan ka dhigay question su-aal kanna waxaan ka dhigay score kanna waxaan ka dhigay testify oo qirasho okay and listed kan adiga ku day options kan waxaan ka dhigay option and kan waxaan ka dhigay malpractice kan adiga ayaa ku day commentigana ku soo qor intaan ku dhaafay d language practice okay halkan ayaan ka bilaaban doonaa and week dambe insha Allah assalamu alaykum soomaaliya waxaa idin sheegaa segsegnimaa la iska dhaafo som tich waa cilmi la soo duuduubi haddaa idin sheegay waa lagu soo shubay